السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومضى أفق صومالي وكو هذا الشاي ميل قستو اي تشوك تام بوا إن السلامي ما انتو حندوني وحان قصو قلي معني قيلة دا إيا برورتا كسو عطي سوسيال ميدي هي لبا عرموت بي كيني لا يراهدو إن إيوم حانكو يراهدا إياي قولو أدبال دقيسة كوبيا لباتنكا أكتوبر iyo kuwo macnihii maanta aan daawaday maanta oolayaan laga hadlisiyaad bari maxaa loo soo hadalqaa maxaa marxuunka loo hadalhayaa wax fiican buu qabtay wax fiican buu sameeyey soomaaliya kama dambaynin waxa way horta tan siyaad bari dad kale yaan laga hadlisiyaad barow ilmaada rayal oo anagu in laga hadlo iyo in lasoo hadalqaado toona ma rabno dadka buunbuuninaya ee koob iyo labaatanka Oktoobar doonaya macaanku raaxday inay magac u sameeyaan waa idinka bal idinku ku heshiiyo oo xitaa dad soo dhigaysaan iyo haddii ka sheekeynaysaan iyo haddii kalaba idinka idinta waayo qofkaas wuxuu aad uga hadlay u dhaliilay reer Soomaaliland dad reer Soomaaliland oo macni aan jeclaysanayn taariikhaha siyaad bare marka reer Soomaaliland sooma dhigaan koob iyo labaatanka Oktoobar kama sheekeeyaan waa reer Soomaaliya waxa ka sheekeeya انتنا الله ذي وحبو قبطي وحبو كليي وح الله وحبو قبطي ما جرتو قيستن كتشوغو وحبو بربريي موية وحبو قبطي ما جرتو وحبنا الله ذهي تكدب بربري سومالي لان كل صمتهي وحد أغاتا سومالي لان إيا الشعب كرير سومالي لان وحي أهاي انضطك دقالها أغبا ضمودن كبحين شري سومالي ذا دقاله ذو وحبو كتير صولف دبرو أحولها حولها نغير سومالي لان بارها dakad berbera laga dhoofin jiray majoorada dadka xoolaha dhaqda wax reer Soomaaliland marka laga tago intii hore kelinka sanad bay mushtarka ugu badan reer Soomaaliland baraha marka haddii leedahay dakad baa la idin sameey xaqii xoolaha iyagu ku shubmayay dakad berbera abaal cid ugu ma hayno siyaad baran ugu ma hayno adigana kugu ma hayno taqaalihii wadankayaga laga keenay talaba waxaan intan wada la sameeyay halkan la sameeyay haddii gabiga Soomaaliya la iibiyo deynta lagu leeyahay bixin karay maysa Soomaali marka ee waxaa tiltilmaamaysa waa deyn dad kugu leeyihiin lagaana rabo waxa tir ciidamada Soomaaliya waxay haysatay ciidamada Afrika ugu badan oo ugu awoodda badan taanu waxaan jeclaan lahayn inaan ciidamadaasi jirinba oo la helaan sababtu tahay ciidamadu waa ku aniga la isticmaalo ciidamadu waa ku aniga la ii isticmaalay markaa taa aniga waxa iiga fiicnaan lahayd ayadan wax ciidan Soomaaliyeed la yiraahdo jirin oo dadku siday beelaha iyo reer baadiyaha ay u deganaan ay u deganaan lahayeen laakiin adigu inta ku macaashtay baa tahay wixii dawladda Soomaaliya la oran jiray ee aanu ku khaldanay adigu inta ku macaashtay baa tahay laakiin anaku kuma aanan macaashin waxa la soo qor maxaa lagu guuleystay in maxaa lagu xasuustaa siyaad bare ana ku sheegay siyaad bare waxaan ku xasuustaa magaalada Hargeysa sida roobka hubku ugu shubmaayo waxaan ku xasuustaa caruurta iyaga oo dayuurado basaasiini basaasayaan oo dul marayaan oo halka caruur iyo maati iyo dumar ay joogaan ay hubka la dhacayaan waxaan ku xasuustaa ciidan Soomaaliyeed oo arigayga tuure ilaa tuure la soo taxay oo inantay doonaan qasab ku guursada oo dukaankay doonaan raarta oo waxay doonaan ka sameeya dalkayga madax Soomaali sheegata oo inta ii yimaadaan dadkayga shiriya oo yidhaahda in haddii sida yeeli weydan aba haweeneyda ku dhaxaysa waxaan ku xasuustaa kumanaan iyo kumanaan habqamaya oo dayuurada ka daba tagaan oo rusheeyaan waxaan ku xasuustaa tuulayow
ay ciidamo soo gareen oo shaaga baybayga dadkayga la mariyo. Marka hadalka aad hawl yarida u leedihiin iyo cadaawadda aad muujinaysaan waxay kordhinaysaa mala cadaawaddu bay iyo kordhinaysaa. Waxay muujinaysaa halka ummadda reer Soomaaliland u taagan tihiin. Maxaan ku xasuustaa ee wanaaga Siyaad Barre iyo dowladdiisii? Kolay shaqsi buu ahaa laakiin dowlad reer koonfureed bay ahayd. Waxaan ku xasuustaa 1977-dii dagaal baa lala galay Itoobiya. Dayuurada Itoobiyana soo weeraray oo rusheeyay magaalada Hargeysa. Dayuuradahaasi saxar waxaa la odhan jiray caashawaal. Sababta caashawaal loogu bixiyay waxay ahayd qof bilaa aadana Hargeysa kumay dilay. Sababtu tahay may taargetkoodu mu ahayn halka shacabku degan yahay. Waxay eeganayeen meesha isleeyin ciidamaad degan. Dowladda Soomaaliyeed iyo Siyaad Barre aad nooga sheekeynaysaana intay soo degtay dayuurada basaasiina oo airportka Hargeysa ka soo kaca ayay buuraha Naaso Hablood intay basaasto ayay halka caruurta iyo maxaystu daadinaya rusheynaysa. Waxaan waa la degay hayso Siyaad Barre waa la riday maxaa la helay? Waxaan helay waddan, waxaan helay ciidan difaaca, waxaan helay jaamacado, waxaan helay iskuulo intii ka badan. Magaalada Hargeysa inanka Soomaaliland oo dhan caruurta degan ninka dugsi sare ka baxa wuxuu u doonan jiray Muqdisho jaamacadda u dooran jiray. Maantana imise jaamacadood ba Hargeysa ku yaal, imise Boore ma ku yaal? Marka maxaa la helay iyo waxaad ka hadlaysaan? Walaalo, waxaanu helay nabadgelyo, waxaanu helay waddan dhisan. Waxaa la yaab, waxbarasho bilaasha baa la haystay. Dee waa run, waxbarasho bilaasha la haystay. Maantaba Soomaaliland waa lagu haystaa. Iskuulka dowladdu waa bilaash maantaba. Kumanaan iyo kumanaan aan reer Soomaali lahayn baana dhigta. Caruurta Soomaaliyeed oo dhan baa dhigata. Intakastoo idan qiran oo qarisan waa idin ogahay. Waa qarisan, laakiin caruurta reer Soomaaliland iyo Soomaalida kale dhigata way isleegiyeen. Been kama sheegayo, dugsiyada sare ee Soomaaliland, iskuulada dowladda ee Soomaaliland, daanu ma arag lacag la qaado. Waxaa la qaadaa wax yaroo $15 iyo wax noocaasa. Oo halkan aan joogaba dee waxaanu leenahay waxa yidhaahda galaaskaas ama caruurta lagu ururiyo reerka waxoogaa yar bixiyo si caruurta markay tuur dheeraada tagayaan marka waxoogaa yar loosa samaynayo intaasoo kale la qaada. Iskuulada Hargeysa intaasaa laga qaada ee dowladdu leedahay. Laakiin iskuulo baraifada badan, baraifadkana waxaa keenay dhaqaalaha dadka ee kordhay baa keenay. Idina baraysad ma tagteen haddii aanu qofku iska bixin karaynin. Marka walaal anaga waxbarashadayada cadiya dadka yaga iyo caruurtayada waxbartaa hadday ka badan yihiin. Ciidana difaaca haddaanu leenay, haddaanu lahaan lahayn ciidana difaaca, tii 88-dii nagu dhacday nagumay dhacdeen. Ciidana difaaca aanu helinay. Maanta waxaanu haysanaa ciidan oo gaar ah oo la difaaca. Waxaanu leenahay jaamacado tiro fara badan leh. Magaalada Hargeysa hal dabaq waxa la yaab leh qofka soo fariisanaya ee ku weydiinaya waxa kuu kordhay. Magaalada Hargeysa walaal lama ogolaan jirin in guri hal dabaq ah, guri hal dabaq ah in laga dhiso, laba dabaq ah, guryo caadiya mooyaane guri laba dabaqa Hargeysa looma ogolayn in laga dhiso. Qofka reer Hargeysa isla guri laba dabaqa dhiso waa inuu Muqdisho tagaaba yahay. Maantana haddaad isla tag oo guri dhisood lacag la tagto, wuxuu qof kastaa kugula talinayaa iska haysa intaadanoo soo noqo oo dabadna guri laba dabaqa dhiso. Yacni waxaa laga baxayba guryihii caadiga ah. Marka maxaad ka wadaa, maxaa kuu kordhay? Inta labaad, waxa ii kordhay wax aan wax loo dhigaaba jirin.
waxa ii kordhay nabad iyo cis iyo sharaf inaan ku noolaada. Waxa ii kordhay inaanu inaan yaroo reer xameer inaan reer Soomaaliyana kufsan karin, inaan saddexda maalinimo lay xarayn karin, inaan abtiga iyo adeerka inta albaabada lagu garaaco la gowrici karin. Taasaa ii korodhay. Haddii aan adiga intaasi ku qancinayn oy kugu qufulantay dowladdii siyaab barre, dee walaal adaa dan ku qabay dowladda siyaab barre. Annagu kumaanaan qabin, annagu hoog iyo ba iyo jab baan ku xasuusanna. Kuma xasuusanno wanaagaad ku xasuusantay, aday kuu tala dad wanaag ku xasuusantay. Waana sax, dad bay dowlad u ahayd, dad baa dan ku qabay, dad bay dhulkooda u dhisnaa, laakiin annagu kumaanaan taa qabin. أنك تامن عن قبورا. أنا وحنا حسوسا نهاي أبتغى يا أرى صلا لبحول الجورع. وحكو غفلا أوكلي أنا ذو فهمته. ما قال هذا مقدش أنت اللي تجيب الباب بدل الجرجرع. والريال غير هبلة. أبقر إن أنا يا ريال لساق هذا كرت الله يسوي حروب بدل اللي بجورع. مركا سياد برا إلين كاود وضي أنكم ما وض وضنا ما نهربنا إن أنا وض وضنا دولة دي سينا وحن شاب يهو يبا يهرجيس أول ليسا يضى يوردا كسوق عي إيربور كي يجي هنا جراع يجي معه يضى يوردا كسوق عي إيربور كي يجي هنا جراع يوحن هاي محسوسنا أنت أسانك وحسوسنا عيدا كان قال لي عيدا قود لبان ولهان شرنينا وكي قوّد سببته ودن كييجي بربريسي ويه سببته مقالوين كييجي بربريسي ويه سقال سببته كمانان إيه كمانان قحسي ويه وحويان صدح دي بلودة اوه الريكسي ايه قحون تيغا قرور تغير سومال لان كالبط وحايقود انتان قاچن دول عدي حرشي يا درور تاس انا نو بحسوستا وحي وانا اقاد شيغيسو أنا إيميلة. تا إن وضع ملقة شيء. وضع ضيع مري يدي. أذا مري أنا ما مري. وضع ضيع الشيء قيسه. أبها العربي وكشقين شري. قالوا وين بولا سودي. وهو يسيدي. وكلب بحكم فري وقوي. صدح تريب مركوب بحي. أيو قاري يحرش. سببته تاني. مركو صوب بحبا ولا تشوشيا. وحكو اجرا لغا داديا لعقتا وجيبكا لغا حيا لغا بحا لغا بحا صد حبين مركو هالكا فردي او عاجسة او عمتادي قويدة او وحي سارنا اي قرمان ايا لسود دايا مركا ودو ينكا لرديسا يوحو كمان ننقبن وراغل بهدل بانكو قبني انها انا يروحين شبايانكو قبني تيبان اسكو حريني دوردي الصومالي انا يلعضو إن السعودية بردعه إن يبربرتنا بغا خير بندير يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.